kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ahna madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Puntland mudane Ahmed Cilmi Cismaan Crash ayaa maanta oo qamiis ah shir gudoomiyay shirka todobaadlaha ah ee golaha wasiirada dowlad goboleedka Puntland. Shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta waxaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin amniga deegaanada Puntland, xaaladda gobolada Puntland, iyo sidoo kale abaaraha iyo bini'aadamnimada. Shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Puntland waxaa goobjoog ahaa dhammaan xubnaha golaha wasiirada dowlad goboleedka Puntland, waxauna shirka soo gabagabobay xilli dambe. Mukhtar Cabdi Aadan, Aerial TV, Muqdisho.